بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة بلشت جديدة على ذلك الجبتان ومركلة يبرنا مشهد إني تحناها يتكلم سعتين نايرو تي في وبرنامج كني قومنا وياه كها أما تحناها ها أنا ما أقدر ناي سويال يسنجي سويال يسنجي وحن ما ندول تاجن ناي قيبتي تطبيع طبنات وحن نقصو قادم دونا قبي كم يدا قبي يدا عن سلي هاي وهي حبارسين سويال دعدوين iyo suugan iyo tusmooyin iyo waxyaabo badan oo aad muhiim ugu ah bulshadeena Soomaaliyeed. Barnaamijkan runtii waa barnaamij kooban oo runtii aan ku soo qaadan soo jeega gabay. Gabayga waxa la yiraahdaa Golojoog. Golojoog waxa tiriyay Allahu naxariistay abwaan runtii Cali Mooge Liiban Geedi Samood oo ah kamid ah abwaanadii Soomaaliyeed kana mid ah run ahaantii abwaanadii waaweynaa ee reer Jabuuti. Ali Mooge Liiban runtii sida la sheegay markaan tixraac ku sameeyay waxa uu ka soo jeedaa degmada Facweyn ee loo yaqaan Barbara. Barnaamijka intaan naga qosayso ayaynu insha Allah hawada idin soo marin doonaa maanta. Waxa inaga xasuusinaya goor walba barnaamijyadeena arrin edeg iyo somatology waa kuwa nagu talagalay inaynu ku kobcino kuna kaydino ama ku dhigaal kaga dhigno afka gunka ah caadooyinka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. ayna u ayo doonaan facaha dambe ima jiilasha dambe imanaya. Gabaygan sida hore u sheegay gabay keliya laguma koobi karo waxa uu ka kooban yahay waxyaabo badan qofka dhug u leh ama danaynaya waxa uu xambaarsan yahay ama maansadan ay xambaarsan tahay waxa uu ka dhexili karayaa wax badan oo uu jeel qabo ama uu doonayo inuu ogaado. Haddaba waxaa la yidhi ayuu wax ku fahmaa nina hadalka nin gabayga ayuu wax ku fahmaa oo gabayga marka uu la tirinayo ayuu fahankiisa ku xoog badan yahay ninna in hawraarta sida caadiga loo hadal looga sheekeyo. Marka hore waxaan idin kala baxayaa Allahu naxariistay abwaan Cali Mooge Liiban Geedi Samood oo ka hadlaya arrinta aan ka hadlan imika sheegayno kadibna waynu fasiri doonaa. Marka aan idin kala baxo Cali Mooge Liiban Geedi Samood garabdaar abwaan lagu bukhro guul sitaan ahay garabdaar abwaan lagu bukhro guul sitaan haye inta gabaygu shaydaan u yahay gaadhan baa maqan weligay iskuul iyo ma gelin golo talaamiid weligaanta weed aan ku qoray aadmi muhurgeyn gugayguna ma weyna ee gugayguna ma weyna ee raba gaarka ii diray jirid waxan ka soo go'ay jirid waxan ka soo go'ay intii waalidii galay nintayda gaasira ayaa tiisa guriyay taariikh la gowrgowray taariikh la gowrgowray baan guudka ka cadhayne geeyigeyga geeyigeyga ma soo bandhiga haba gabnoobani gabay wax tiray dhulka ma soo bandhiga gabay geeyigeyga ma soo bandhiga haba gabnoobani adduunyada gariirkii ka dhacay gadaan la koobaynin geeyi Australia intii gacan khaliishada geesiirada malgaasha iyo markay ciiddu kala guurtay gurxankii badweyntay Hindiya bari u goosmeen gurmad iyo mahiigaan gudguday gaabshe ololkii karwadeen rasuul iyo markuu nuux galgalanayay gobolada Sanaag buu ku fureegaankii soo haray calayhi salaam gobolada Sanaag buu ku fureegaankii soo haray wixii gurada doonta ugu jiray wixii gurada doonta ugu jiray gooshkana tirine biyo joogto kuma jirta sida raha iyo roob la dhacayo xayrawaynta iyo shibrimayda iyo madaxreedaadka iyo wixii la mid ah iyo kaluunka iyo wixii gurada doonta ugu jiray gooshkana tirine dhulba igama guunsana dhulba igama guunsana intay gaadho waligeede gadaal dhalad ninkay moodayo gaabis ba tahay gaabis ba tahay kuwii gaafkii haajira dhisay guuriyaan hay gaafkii haajira dhisay guuriyaan hay islaantii nabi ismaac nabi ismaacilash kuwi gaafkii haajira dhisay guuriyaan hay gowraci ismaaciil alla gaaxiyo mudane ilaahay wanku geeyay bay goobayaan weliye gaarodi ka daaqayay gurudu wadaagaani saalimo gudoon baa dhashiyadeena gabadhay ka daaqayay gurudu wadaagaani saalimo gudoon baa dhashay iyadeena gabadhay garbasaaradeeda garbasaaradeeda xashkaba lagu gudoomaayo ninka laba go'qaata dhibyari gelaya sheekho ninka laba go'qaata ayaa dhibyari gelaya sheekho wey dhaaxu ku gaamuray cilmigu geeskan bariyeede
نبي موسى واتوجد مدي قوله خضر وحقول سكوه وستيرة وحقول سكوه وستيرة سيران عدي بجاري سيدا ساق البيض ضوغر هريجي دي حبغلا وحقول سليبان حرقلي جيد كهرواده قماضيه قماضيه أيوب وحقوه اللي قود كبابلي كوهي قود بابلي قبنمو قبنمو بلال بابو دمي قوبت النبي عليه الصلاة والسلام قبنمو بلال بابو دمي قوبت بيجي أما قدبونا آدم قرنتي قوشة بغاميات نمان با قبلها آسي كيبو إيا تيلال قود ليدو أويدبا قود ليدو أويدبا تنوال الله يسقو بو أياي قبوليدو حي مرحبو جيد كفر أياي قبا قبا عولادات هدو وير كويسكارو كودن والي هي دعي عدبا قوس كوتشابايا كل اللي بدا جيسو ميد باقي رضا وضانه انكتو قد مها الله يسلا دعوه قولوا فنع عالو وايو بقيم بيا سلطان مضا نكي عنصر هاياي شنكستو يقبلان ديره يقار قفر عشاكتو كرت الضم قرات ديقا وحي قادة واخره بس قودي لقاعد كارا هدرا لما بابي كرت الضم قرات ديقا وحي قادة واخره كود ديقين نقا شاك ميدا قبان ضايدي جيسو ليال يا أنا قد غرنان دلي وحن جيل قريش وغلاب حي قرنبا ميسان وهاقاق وحن جيل قريش وغلاب حي قرنبا ميسان وهاقاق سينا هروشا جي لنا هورارتا أيو فما لنا هذاكا مركابل أريدي أبوانك إلهي الحديث جناكا ورابيو وأدك سدي وكوة علميسان وسويال يوحي وكاكا دعي أهمية دلك أما دوركين أولية وكارلي أيام جدول تاقدونا وحير كدبنا إن شاء الله وحينو كوكرا تجدونا برنامج سيئنو سو كوبنا ويا أريد بها أيها سو ساري دونا خابكو أكا أسوغاني علمي سيقي مهبادان وحاكو غاقا واقب جوغل وحاو كحال ليا لامان غيجينا وحان نمعول يكون وحان نور أو دن أيو كحال ليا مركا واقب يلمونا كري وعلمي نيكا كبير ياسي جوغل غريا أما يوجوب غرا waxaad ka helaysaa cilmi aadan noloshaada aadan moodan in geeligeena uu yaani ku nabiya waayay wuxuu yiri oo ku bilaabay abwaanka ilaahay uu naxariistay wuxuu yiri garabdaar abwaan lagu buxray oo guul sitaanahay garabdaar abwaan lagu buxray oo guul sitaanahay erayga garabdaar waan fasiri doonaa maanta soo dhignay weedho afka carabiga laakiin af soomaali u baahan garabdaar erayadaas ku jira waan fasiri doonaa inta gabayga sheedan u yahay gaax dan baan maqanay taasi waa arin iska caadi ah oo de gaax dhanba sheydaan uu yahay gabeego gaax dhanba yani qayb dhanka halkaana marka bilaabanay arbixinadeen wuxuu weligaa iskuul iyo magalin golo talaamiid talaamiid marka aan baaray waa arbixin u dhiganta dugsi ama iskuul waa talaamiid waa arday waa gole wax lagu barto waxana la hadlay jiray xilligii Nabi Muuse (alayhi salaam) aya la adeeg century markii dambe dugsi ba yimid iskuul ba yimid ayaa badan ba yimid talaamiid waa weel hore oo ka suushay geeyigeena inta weyna aan laga isticmaalin wali gacanta weel aan ku qoray aadmi ma horgeyn wali yani qof wax qoray oo wax diyaariyay ma ahi laakiin hadana waxaan leeyahay sidoo hore u sheegay garabdaar abwaan lagu buxray baan ahay gugeyguna ma weynay rabaa gaadka ii qoray yani haddana wuxuu iska dhigayaa inuu qof guugiisa uusan weynayn laakiin haddana rabba gaarka iyo qor yacni intii dunida jirtayba adduunkan gaar baan ka hayay ama adduunyadan gaar baanu ka haynay weyaan wuxuu yidhi jirid waxaan ka soo go'ay inta waalid ii galay jirid waxaan ka soo go'ay geedka wuxuu leeyahay xidido iyo jirid iyo laamo iyo caleen jiridda waa meesha geedka ugu muhiimsan qofka jirid ka soo go'o laanta jiridda kas laga soo gooyo iyo laanta laanta kale laga sii gooyo way kala awood badan yihiin wayna kala guunsan yihiin jirid waxaa ka soo go'ay inta waalid ii galay nebi aadam calayhi salaam ayaa ka soo go'ay weeyaan markaan fasirnay oo halkaasan ku aroorayaa si toosa ayaan ugu aroorayaa ninka tayda gaasira ayaan tiisa guriyaaye ninka aniga soomaalinimadeeda shiiqiya hoos inuu dhiga isku dayaya inuu baabiiyo ama maldhaha isku dayayo ayaan aniguna tiisa tiisa guriya yacni ana tiisa oma aaba yeelo uwan guriyaa dhulka la dhaca ninka tayda gaasira ayaan tiisa guriyaa gaasira gabdhahana loo bixiya gaasirna ragga loo waa wax
wax walba ka qurux badan oo markuu u yimaado shay walba shiiqinaya oo hoos u dhigaya quruxdiisa. Taariikh la goorgooray baan guudka ka caddaynay, taariikh lagu ciyaaray oo adduunka ay ka dhigeen Soomaalidu inay tahay shalay dhalay ama dad taqa adduunka yimid oo la goorgooray, yacni la ceebeeyey oo la falxumeeyey oo la beeneeyey oo wax lagu dardaray ayaan guudka ka caddaynaya uu leeyahay. Geygeyga maan soo bandhiga haba gabnoobaame, dhulka aniga aan ku degdeganahan Ilaahay u gaar yeelay oon deganahay oo aniga aan leeyahay, maan soo bandhiga haba gabnoobaame, haba baaba'aan dhulkaba ha galaan, inay dhaygad iyo anfariir ha ka farsoo xaree, horta maan geygeyga soo bandhigo inta uu leegyahay iyo waxa ku nool. Adduunyada gariirkii ka dhacay iyo gadaan la koobeyn, adduunyada gariirkii ka dhacay iyo geey aan la koobeyn, adduunyadu waxaa la aaminsan yahay ilaahay subxaana wa tacaala dunidan sibay u abuurneed, ilaahayna sibuu ugu talagalay in ay dunidani ay u samaysmato. Waxaa jira lakabyada adduunka xilli ay kala ruuqruuqeen oo dunidu waagii hore gandawiinland, hadda kor baan ka sheekeynay, waxaa jira wax liyada gandawiinland oo dunidu ay ahayd hal mooro oo hal lakab oo isku xiran. Kadib ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu talagalay isagaa garanay, marka way kala ruuqruuqday. Waatan dee koonfurta Amerika, yani koonfurta Amerika waa ta koonfurta Afrikada galbeed waa ta liyaa way ka go'day, Aasiyadan sokee ama bariga dhexe waa tan annaga dhulka degalkeena ku xirneed, India innaga nagu soo nabneed, Madagaskar Soomaaliya agteeda ku nabneed, Australia kama fogeyn, way kala ruqruqday. Marka waxaa samaysay lakabyo cusub, dabadeedna biyo ayaa kasoo burqaday, dhulkii ayaa fuf sameeyey. Marka waxa uu ka hadlayaa abwaalkani adduunyada gariirkii ka dhacay iyo gadaan la koobeyn, yacni wixii dhacay wax lasoo koobi karayo ma aan la koobeyna waxa weeyaan waa waqti aanan la koobi karaynin. Geya Alija Areliya oo dhulkeena ka ruqday iyo gacanka Khaliijku asna ka ruqay, gasiirada Malgaasi iyo markay ciiddu kala guurtay Malgaasha oo yacni Madagaskar iyo Maleeshiya iyo Indonesiya iyo markay iyagana ruqeen oo dhulkii uu kala guuray, dhulba igama guunsana intay gaadhay weligeeda, aniga dhulkayga meel ka guunsan oo dunidan ku taalla ma jirto, ayuu leeyahay. Waa kaluu leeyahay gurmad iyo mahigaan gudguday gaabsho ololkiiyo, gurmad iyo mahigaan gudguday, mahigaan iyo gudguday labadaba waxaa loo isticmaalaa roobabka habeenkii dambada ah, sida mir iyo gudguday iyo mahigaan. Mahigaan roobka baxmaansheeya ee aadka u xooga badan ayaa loo isticmaalaa. Marka halkan wuxuu leeyahay gurmad iyo mahigaan gudguday gaabsho ololkiiyo, yacni markii ay ruuqruuqday dunidii oo volkaanayaashii ay soo baxeen oo yacni waa chemistry iyo physics iyo labas ku dhex jira, markay dunidu ruqruqday ee volkaanayaashi iyo ololkii ay yani isqabsadeen, haddana gurmad mahigaan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ayaa gaabshay ololkii oo siiyey dabkii iyo wixii ololayay. Garwadeen rasuuliya markuu Nuux galgalanaya, Nuux nabi Nuux alayhi salaam, garwadeen rasuuliya markuu Nuux alayhi salaam galgalanayay gobolada Sanaag ayuu ku reegaankii maray, yacni daad maxaa loo jiray bakii uu dhacay daadkii weynaa ee rasuul saatullah nabi Nuux calayhi salaam la amray, isagii intii rumaysay in ay baxaan ay doontii ay samaysteen dabadeedna ay adduunkii yacni meeshii Ilaahay ugu talagalay loo diray, yacni markaa uu gelgelinayay doonidii halkii ay joogsatay ama gaankii ku soo haray wixii doontaas saarnaa iyo nucooleydu ku jirtay iyo aadamihii halkaas saarnaa waxay ku furatay gobolka Sanaag. Wuxuu yidhi garwadeen rasuuliya markuu Nuux calayhi salaam gelgelinayay gobolada Sanaag buu ku furay gaankii soo haray. Gobolka Sanaag horey waa nooga sheekeynay, iyo gobolka Bari ilaa iyo gobolka Sool, waqooyi galbeed awdal, intaasi siraha ku aasan ama ahmiyadda dhulka ay adduunka u leedahay waa wax ajaa'iba. Gobolada Sanaag buu ku furay gaankii soo haray wixii gurada doonta ugu jiray gooshnaan tirine, wixii guradaasi doonta ugu jiray ayuu doonayaa inuu tiriyo oo Ilaahay uu abuuray. Marka abwaanku wuxuu leeyahay waxa yaryar ee badda ku jira ee kalluunka iyo lulumooyinka iyo maxalliyada waxyaabaha yaryar ee yacni boqolaal iyo malaayiin kala ah, kuwa kuma jiraan buu leeyahay. Laakiin waxa kale uu doonayo inuu ka hadlo dabadeedna wuxuu yidhi dhulba igama guunsana intaan gaadhay weligeeda, dhulba igama guunsana intaan gaadhay weligeeda,
gadaal dalad ninka imoodayo gaabis ba tahay meel aniga iga guusan jiro ninka aniga gadaal dalad ii mooyay haysta gumaysta markuu ibi soo duulay dhulkayga la yimid ama si dadka qaar ay qabaan in 1,500 la yimid ama dee qablul islaam dhulkan soo tagay u haysta nin iga guusa aniga ma jiro dunida goodkeeda wuxuu yiri kuwii gaafka haajiray dhisee guuriyaanahay marar badan baan ka hadlay haajira caskii nebi ibraahim dhashay nabiyullaahi ismaaciil hooyadii horey baan uga hadalnay inay ahayd gabar soomaaliyeed iyadana ahayd yani nabiyullaahi ibraahimna uu ka yimid babylon oo ah dhulkaasi ciraaq uu ka yimid dhulkaasina aysan dhul carbeed ahayn ama ardul carab aysan ahayn marka gaafkii haajira nabiyullaahi ibraahim doonistiisii markii gaafkii loo ciyaarayay dadkii u ciyaarayay ee dheelmiyey ee u ciyaarayay ee waday ayaan nahay haddaynu nahay soomaali ayuu leeyahay abwoonka kuwii gaafka haajira dhisee guuriyaan nahay way iyagaa dhisay oo guuriyey oo nebi ibraahim u guuriyey calayhi salaam dabadan ilaahay uu ka siiyey nebi ismaaciil oo ah halka ay inta badan carabta ku nasab sheegato gowrici ismaaciil allah gaaxiyo mudane gowrici ismaaciil markii ilaahay dee nebi ibraahim u diray inankiisa la itixaamayey la yiri dee loo waxyooday la yiri waa inaad inankaaga gowracdo isagoo dee yani lax jeclada iyo waaridnimada iyo yani isagoo intaas bilaa caruur ah haddana wax ilaahay kan siiyey kii ilaahay uu siiyeyna la yiri waa inaad gowracda dabadeedna uu isagoon hadalka keenin ogolaaday waa qiso dheeroon ma doona ku noqdo ismaaciilna markuu u sheegay aabihii inuu arrintan samaynayana wuu ku qanxuu yiri aabba haddii lagu waxyoobo samee yani waxay ahayd waxyaabaha aabbanin yani itixaamka nebida marka la itixaamayo qof waxbaa lagu itixaamay marka nebiga reerkiisa lagu itixaamay iyo lax jeclada ayuu ahaa nabiyullaahi ibraahim wuxuu yiri gowrici ismaaciil allah gaaxiyo mudane yani in la gowraco ilaahay waa gaaxiyey oo dib u dhigay oo mudnaantaas kale ilaahay wankuu geeyey bay goobayaan weli wankii ahaa wankii lagu bedelay ee malaa'igtu keentay ee nabiyullaahi ibraahim markuu inankiisa inuu gowracay ahay ilaahay subxaanahu watacaala malaa'ig usoo dhiibay wan ee lagu bedelay oo wankii la gowracay ayuu ka hadlayaa wanku ilaahay wankuu geeyey bay goobayaan weli dad baa goobaya wankaasi sida u ekaa muxuu ahaa ma nooca gurada madowba ma nooca saynta dheerba ma nooca wadaacadba yani wananka noocyo badan oo baa jira ilaahay wankuu geeyey bay goobayaan weli gaaroodi kaa daaqayo gorad wadaagaan gaaroodi deegaanka la yidhaahdo kan maantadan daaqayo ayuu gorad wadaagaan goradda waxay leedaa wanka halka qarqarka sare u madow yani wananka dhulkeena inta badan laga helo way ka duwan yihiin yani idaha kale way ka duwan yihiin gaaroodi kaa daaqaya gorad wadaagaane ay isaga egyihiin gaaroodi daaqaya saalimo guddoon baa dhashay iyo dayla gabarey hooyooyinkii dhalay ayuu sheegayaa wankaa isaga ah kuwa gorada wadaaga iyo wankaa isaga ah duriyadda ama dirkii ay kasoo farcameen hooyooyinkood ayuu tilmaamaya wuxuu leeyahay saalimo guddoon baa dhashay iyo dayla gabarey waanu kasii soconaynaa wuxuu yidhi garbasaaradeeda xajka lagu guddoomaaye ninka laba go' qaataa dhibyari galaya sheekow yacni xajka marar badan waxaan maqalnay dadka soomaalidu waxay geen jireen markay xajka tegayaan hadiyado waxay ahaan dad fatwooda dad caawiya dadka carabta ah ama ardulkhaliij degan waxay ahaayeen dad qani ah oo dadka iyo carabtu u taqaanay dadkii yacni hodanka ahaa ayay soomaalidu u taqaanay garbasaarada xajka lagu galo marka xariirta soomaaliya lagu sameeyo go'yaasha soomaaliya lagu sameeyo ee geeyo xajka ayaa waxay ahaayeen kuwa ugu mudan oo loogu jecel yahay marka labadaasi qayd ninka sita ayaa dhibyari gelaya xajka yacni wuxuu ahaa nin qani ah oo sida maanta dee ninka billionaireska iyo dee ninka xayraanka markay meel dee casumada ama meel la wadatay haddaan jibciyo isku sii albaabka loogama furayo ninka soomaaliga wuxuu ahaa nin hodan ah oo la yaqaano oo meel walba loo joogsado halka maanta kuwii sidaa ahaa ee aanu hadiyadaha siin jirnay ee aanu tabantaabin jirnay aynu duufka kaga masaxaynay ee loo fadwoonayay ee innaga tantantoomo iyo turaanturo nagu wadaan garbasaaradeeda xajka lagu guddoomaayay ninka laba go' qaataa dhibyari galaya sheekow waayahay dhaaxuu ku gaamuray cilmiga geyska bariyeede geyska bari waa dhulka aanu naalno waa caro edeg waa ardul soomaal waa dhulkaan geyigeenna ayuu cilmigu cilmibaa halkan in muddaa intii aadamaha jirayba cilmibaa ka jiray
علمي او سيابة بدن لو قريي ادل تب اي حيالة بدن لأدكس دي درتت لو قريي ايو كحل ليا دا حوكو قامر علمي جيس كباريه نبي موسوا تو قد مدي قوليه خدره ده حتى كوروان كهدرني نبي الله موسى عليه السلام اي خدر حالك اي كو كلمين انو دول كيني حالك اي كو كلمين او نبي موسوا او جيميد اي كو كلمين انو دول كيني لكن والله حرا تاريخ سو حال الدين إن أمضى يا أدون كي أقولان لو حب كبر علم الجيس كبرية نبي مصوات تو قد ما يقوله قدرة وح قول سكو هوزة سيدا استر عن إدب قارين بوراها يجريس يا ألمس سر تكو هوزة ومدن إدب قارين وين كسي سون ويرين سيدا سا قلبير لو قري جيد حبقلها bari gi le joge gobolada bari bari iyo sanaag iyo buurleedaasi calaamisi iyo areaasi ayaa hadana galbeed masan habaqlana waxa weeyaan de waa si degdeg siina oo orod iyo buraanturo iyo ay ku jiraan boobsiin ay ku jirto ayaa leeyahay hadaan si jilciyo geedi habaqle ayaa si galbeed loogu raad diyaar looma ahayn geedi la diyaariyay oo loo sahan tagay qaabkeeda ayuu u egyahay markaasi degdeg siina oo wixii dhacay ilaahay garanayo sababtu geedigaasi galbeed loogu soo raray wuxuu saleeban har galay geedka harawaade saleeban waa nabi suleeman alayhi salaam nabi suleeman haddii korasna waan ka sheekeynay gobolkan meesha nugaal leeyahay maanta meeshaasi ilaa iyo awdal inta u dhaxayso inuu joogay oo dadkii uu amray jibankii iyo insigii halka ay joogeen hantidiisii ka hadhayna la yiraahdo waxa ka mid ah bahalka loo yaqaano dambe dibadeedka ama gumburiga ama Soomaali doonkay ka bahalka la yiraahdo halkaasu markaa intuu ka soo baxay nabi Suleyman alayhi salaam oo galbeed soo dabadeedna wuxuu har galay oo uu ku nagaaday oo faristay geedka harawaad harawa waa gobol ka mid ah gobolka Soomaali galb oo imika deegaan aan hoosta gobolka faafan jigjigana xagga hoosta kaga beegan ninkan garaneen waa gobol caan ah oo dooxa weyo harawa la yiraahdo oo dhacmti taariikh badan leh wuxuu saleeban alayhi salaam hargeeyay geedka harawaade gumaadigu ayuub wuxuu ku helay guudka baabili ayuub waa ayuub alayhi salaam waxa ku dhacay xanuun ahaa itixaan ilaahay subxana wa ta'ala sheenay yani anbiyaada nabidu wala itixaan jiray ayuub markaa waxa ku dhacay xanuun la yiraahdo gumaadi xanuunkaasi af Soomaaliga waxa lagu yiraahdaa waa gumaadi gumaadigii ayuub ku dhacay ku helay yani ayuub meesha uu gumaadiga ku helay waa baabil maanta meesha yiraahdo baabil maanta magaceedu is beddeshay markii hore baabil waayo waxa la isku qaldaa baabil taasi Iraq ku taal iyo baabil tan yani dhulkeena degalkeena Soomaaliya imika eray bixintii ama magaca dhawaaqii wuxuu isu bedelay baabili oo wad garanaysaan baabili harar iyo jigjigay u dhaxaysa gumaadiga marka xanuunka halka uu ku helay nabiyilaha ayuub calayhi salaam waa magaalada baabili maanta magaalada la yiraahdo gobnimo bilaal baa u adimay goobtii nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaalna waanu garanaynaa wuxuu yidhi ma gudboona aadmiga guusha dhaqameeda aadamaha guulaha dhaqanka uu leeyahay dhaqanku wuxuu leeyahay wax badan oo wanaagsan aadamuhu marka uma gudboono guulaha uu dhaqanku xambaarsan yahay nimba gabdhaha aas jiray gu iyo jiyaale qurayshtu intayna diinta islaamka soo gaarin ama aysan qaadan xilligiidi casri jaahili la socotaan taariikhiga waa hablahooga way aasi jireen ninka markii gabadh gabadhiisu waa aasi iyadoo noolba la aasiyay ma gudboona aadmiga guusha dhaqameeda ba gabdhaha aasi jiray gu iyo jiilal goor walba gabdhahaasi aasi jiray haday abaar ku jiraan iyo haday nimcaysan yihiinba guudleyda oydaba tan waa la isku go'ayay guudleyda guudley waxa liyada hablaha timaha ayaa guudley loo isticmaalaa guudleyda oydaba tan waa lagu go'ayaa halkan maanta inuu joogno ee gegiga Soomaaliya ayuu ka hadlayaa tan in la aasay iska daaye haddii saan korkeeda loo taabto waa la go'ayaa waana run Soomaalidu waaga hore haweenka yani dumarka ama ama fuulay ha ahaato ama guulay ha ahaato ama gashaanti ama shabad ama oori la qabo ama hooyo isa looma taaban jirin dhaqankaasi wuu suulay maanta laakiin gegeegeeni wax loo abyeelay ma jiro kufsadayaal
iyo xasuuqayaal iyo baabiiyaal oon dhaqan iyo waxba ceernin ayaa soo baxay. Wuxuu leeyahay marka guudleyda oydeyba tan waa laisku go-ayaaye cid gabar taaban karta ma jirto. Waxaad maqasheen gabayo badan oo gabdho yacni nin gabar u doonayn ama gabar la afargaadeeyey ama gabar yacni la yar xanuujiyey inay reero dhan ku leedeen baad maqayd gabayahaad maqasheen. Guudleyda oydeyba tan waa laisku go-ayaaye gamboleydu hay malaha buu geed ku farayaaye. Haddayba mar gambo wadato oydey gabar tahay ama dee gambaba sidato yani loo dhawaan kari maayo banaankaasaa laga joogayaa. Gabogabo colaa hadduu weerarku isgaaro gurdawaalihii dhacay cid baa gooska jabayaaye kulley laba geesood mid baa geeladu badan yani weli wuxuu dul socdaa qiimaha ay haweenku bulshada soomaaliyeed gudahooda ku dhex laayeen. inkastoo gudmaha laysla dhaco gulf caal waayo, gudmaha waa masaarada faasaska, gulfna caal waayo oo dee gulfka yani dagaalada lasoo dallabo khatartaa uu caal waayo oo loo waayo yani la holin kari waayo. inkastoo gudmaha laysla dhaco gulfna caal waayo ma gambiyo suldaanada ninkii gacan sarreeyaaye. waaga hore haddii laba reer isdiraan waxaa laisu saari jiray abaanduulayaasha iyo ragga khatarta ah. ma jirin nin abaanduule ah ama oday iyo reerka kale wiil yaroo ka socdo inay isdiraan caabbay ahayd. haddii marka lays reer uu reer kale uu qabsado ama uu ka xoog bato yacni dee lama baabi'inaynin, dimuqraadiyad baa jirta, lama baabi'inayn reerkaasi in la dhowro umumkooda iyo tarankooda ayaa meesha ku jirtay. ma gambiyo suldaanada ninkii gacan sarreeyaaya salaadiinta garaadada malaaqyada wabarada islaamka ugaaska yani wuxuu markiiba farayay reerkan in faraha laga qaado haddiiba mar laga xoog batay. shan kastoo gulaandheere iyo qaar guracan sheegto garta dimuqraadiga waxay gaadhi waa hore yani ama landheeraha ahaado ama wuxuu doonaa ha sheegto meeshuu doonaa ka yimaado dimuqraadiyaddaasi in isbadbaadiyo marka lakala gol roonado gol horey ahayd. gunaanadkii wuxuu leeyahay guddigii nagaashaha ka mid ahaa gabanada idiiya nagaashe waan ka sheekeynay in badan waana la wada garanayaa nagaashe ayaa ka mid ahaa gabanadaydii ayuu leeyahay. geesoolayaal iyo aanaan dhalay yani guud qarnayn, geesoolayaal iyo aanaan dhalay guud qarnayn, guud qarnayn ma guud qarnaynba ma dul qarnaynba mal dulqaadnayn ma dalqaad badanaa waa erebi insha allah aankeda halka soo fasiri doono. guddigii nagaashaha ka mid ahaa gabanadaydiiye geesoolayaal iyo aanaan dhalay dulqarnayn, dulqarnayna waynu garanaynaa taariikhdiisi iyo waxa uu yahay iyo qofka uu yahay iyo adduunyadan wuxuu kusoo biyay uma baahna inaan sii fasirno. waxaan geel quraysh ugala baxay garabba maysaanka. soomaalidu geela waxay u bixiyaan quraysh waa cala su-aal. marka qurayshtan ay soomaalidu geela ula baxayso sababtoo ah barnaamijkeennii markaa soyaal iyo sinji qaybtii 17aad ee maanta aynu kusoo qaadanaynay ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho gabaygaasi cilmiyaysan ee sooyaysan ee qiimaysan ee uu lahaa abwaan cali muge liibaan geedi samood. inta ayaan kusoo afmeeraynaa ninka hawraarta wax ku fahmayana waa sidaa, ninka hadalka ku fahmayana waa anagii iminka yani sii fasirnay. wixii intaa ka baxsan qadaf ah ama gaf ana anaga iyo shaydaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaynu fahanno inaynu ahayn siduu abwaanku sheegayo dad shalay yimid ama dee dad dunida hadda soo yani kusoo biiray. marka taariikhdii iyo sooyaalkii iyo afkii iyo dhulkii wixii oo dhan waa la dhalan rogay, dhalan rogaasina ilaa maanta maalinka uu socdaa. inta ayaanan barnaamijkeenii sooyaal isinji kusoo afmeeraynaa waxaan idin kaga tegaynaa fiya maalillah. wixii talayo tusaale ah waxaad inagu soo beegi karaysaa ama nagu diri kartaan iro@gmail.com cara edeg oo idinle. wixii talayo tusaale ah mar kale halka ayaad nagu soo gudbinaysaan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.